ololihii doorashada ee hadda ugu dambeeyay ee Donald Trump uu ku soo baxay doorashadani hadeer uu madaxweynaha ka yahay ee halka sana uu xilkeeda hayo Soomaali badan oo waxa jirto ka soo horjeedsaday qolooyinkan dimuqraadiga ah oo la saftay Donald Trump oo uu ololeeyay waliba Soomaalida kale ee ka soo horjeedo Donald Trump ee xisbigan dimuqraadiga ah Ilhaan Cumar iyo waliba Soomaalida intooda badan qof kasta oo siyaasadda isku soo sharaxi doono ama isku soo sharaxi hayo tigidhkooda qaadanayo ay ka shalaayeen Donald Trump inay u ololayaan ee waliba u codeeyaan ninkan aad aragtaan wuxuu ka mid ahaa dadkii Soomaaliyeed ee is abaabulay gobolka Minnesota gaar ahaan magaalada caasimadda labaad ama the Twin Cities ee Minneapolis ka soo jeedo oo wuxuu ahaa u ololeeyay Donald Trump doorashadiisii labaad ama doorashadii hadda uu uga guuleysanahay islaanta asalkeedu Hindidu yahay Kamala Harris iyo waliba Tim Walz oo ah gofanaha Minnesota oo hadda Donald Trump isku dhagan yihiin marka ninkan ayaa ka shalaayay arintii Soomaalida beegsiga lagu wado iyo waxyaabaha Soomaalida lagu la kacay oo Donald Trump uu ka mas'uul ka yahay bal muuqaalkan ila daawo waa asaga oo u ololeynayo doorashadii iyo waliba doorashadii kale ee hadeer 2025 sidoo kale Kamala Harris uu ka guuleystay. We love our brothers and sisters who are Democrats, but you left us. And because the left left us, join the right, vote for Trump 2024, vote for George Rabe 2024, vote for Mazie Young in St. Paul 2024, vote for Tajud in CD3 2024, vote for Tom Emma, our lion, out of St. Cloud. Farhan is here and is endorsing him. And please go out and vote, because voting for Trump without soldiers is giving him a failure. So please vote. Again, for the school boards, we have a ton of people running who are in the school board from all over the state. And please go vote for the Republican Party this time. Thank you so much. ninkaas aad aragtaan maxaa loogu jawaabay marka jawaabta Donald Trump maxay ahayd meeshaas aad aragtaan kulli inkastoo dad badani aysan joogin laakiin dadka ugu daran oo hadda ay arinta Donald Trump ee tarxiilka ah iyo in la dhibaateeyo businessyada Soomaaliyeed waliba Carmel Mall iyo meelo badan oo Soomaalida degto St. Paul hadii ay noqoto St. Cloud sidoo kale laguma baraarugsano laakiin way imaan doontaa in la beegsado ilaa iyo hadda waxa la soo sheegayaa dhowr iyo 10 qof oo Soomaali ah in ishay la soo xirxiray ayaga oo loo diyaariyay deportation qaarkood la ogaaday inay passport leeyihiin oo dib laga soo sidaayay iyo qaarkood wali under custody ah oo loo diyaariyay tarxiil marka arintan ayaa macnaha ay sheegay fajac noqotay ayada oo ninkani iyo waliba Soomaali badan oo magaalada Minneapolis ku dhaqan ay ka qoomameeyeen sidoo kale wadaado Soomaaliyeed ayaa horay u taageeray Donald Trump ayaga oo u ololeeyay in macnaha ay sheegay ayaga oo hal dhinac perspective ka fiirinayo diinta ayuu Donald Trump macnaha ay sheegay xagga diinta markii la eego qolooyinkan khaniisiinta ah kala ma safanayno oo Donald Trump la safanayna laakiin ka dar oo dibidil ayay noqotay oo hadda wax ay ka faa'iidaan iska daayay ayagii ayaa ku khasaarsan oo waad ogeedeen maal hore Carmel wixii ka dhacay shirkii ka dhacay Soomaalida intooda badan cabanaysay waxa ugu badnaa wadaadadii marka ayada ah Donald Trump ee la saftay. What would you say to the president if he were standing here right now? Mr. President, we campaign for you. We have hope in you. We see hope in you. Please differentiate between good, bad, and evil. That's a Somali immigrant who voted for President Trump in 2024, but now Trump is demonizing Somalis in America, specifically here in Minnesota. I don't want them in our country, I'll be honest with you, okay? Somebody would say, oh, that's not politically correct. I don't care. I don't want them in our country. We're going to go the wrong way if we keep taking in garbage into our country. I got 5 children. My children are no garbage. I campaigned for the president in 2024. I actually went out and we reached 50 million people endorsing Trump 7 days before the election. What drew you to the president? Because we believed he was an agent of chaos. We couldn't afford anything back then. There was a fentanyl crisis. There was an issue of affordability. The living standards went down. Crime issues. These are 5 very important things to us. And we believe that Trump would be the solution to it. I've been a Republican for over 25 years. I'm not going to stop being a Republican. But what I do know is for a fact is we're getting killed out here because people are saying, we told you so. over 24 years oo qasaare ah waaya hadda Soomaalidii dimuqraadiga ahayd oo dhan ayaa ku diganayso
ninkani aad aragtaan businesskiisii uma shaqeynayo dadka la beegsanayo ayuu ku jiraa 25 sano ayuu sheegay in qolooyinkan Republicaanka ah uu la safnaa oo Soomaali badan xitaa uu ku tashkiiliyay in ay kala mid noqdaan oo ay la taageeraan Donald Trump laakiin sidan ayaa loogu jawaabay oo waxa jawaab looga dhigay in shaqadiisii uu waayo waxyaabo badan ay sheegay taxigii iyo sheegay qaali ay noqdaan shidaalkii gobolka Minnesota gobolada la beegsado ayuu ka mid yahay ilaa iyo hadda sanadkani inta uu san bilaaban waxa la soo sheegayaa shidaalka Mareykanka oo dhan inuu hoos u dhacay markii laga reebo gobolada Minnesota ee ku jirto ee loo yaqaan Blue States marka arintani ayaa fajac noqotay oo Soomaalidii way ku qasaareen ishay doorashadani uu ku soo baxo ayaga oo diidanaa Kamala Harris oo ku eedeynayay in qaniisnimo iyo waxyaabo noocaas ah ay ka shaqeynayso waa markii koowaad ee la arkayo Soomaali Donald Trump taageersan taas ayaa sidoo kale Soomaalida fajac ku noqotay ilaa iyo haddana uu la soo taagan yahay madaxweynaha sidii aan ka filaynay ma uusan noqon oo anaga ayaa lagu soo jeedsaday ama uu lagu soo kala fireeyay laakiin taasi wax ka hoos qaadayo ma laha oo waxa loogu jawaabay in Soomaalida ay wasakh yihiin gobolkan Minnesota ay sidoo kale wasakh ka dhigeen ama sida uu sheegayba hellhole ama godkii naarta ay ka dhigeen marka ninka sidaas jirka u ah oo sidoo kale la soo sheegay in Donald Trump naceebka uu Soomaalida iyo muslimiinta iyo dadka madowga ah ee Afrika ka soo jeeda East Africa gaar ahaan ay salka ku heeso in familkiisa waxyaabo badan oo dacwada ah oo loo haystay maadaama New York Times ay ku sameeyeen dabagal in macnaha maadaama su'aalaha la isweydiinayo ay ka mid yihiin sababta big deal uu oga dhigay Soomaalida gobolka Minnesota waxyaabo badan oo uu ku hoos qarinayo ayaa la soo cadeeyay waxyaabahaasi waxa ka mid ah in familka uu ka dhashay ay dadyow soo xasuuqeen meesha uu ka soo jeeday asalkiisana Donald Trump si toos ah uusan ugu faanin sida caadiga ah weligiis ma la arkin Donald Trump oo macnaha meeshaasan ka soo jeeda dhahayo mar waxa la dhahaa Jarmalku ka soo jeeda mar waxa la dhahaa waa Scandinavian asalkiisa waalidiinta mar waxa la dhahaa waa Irish ama Ireland ayuu ka soo galay laakiin waxaasi oo dhan macnaha sheegay waa been oo waxa la sheegayaa in uu ka mid ahaa dadkii garabka ku siiyay dawladihii dadka xasuuqi jiray ee Yurub iyo gaar ahaan waliba Jarmalka haddii uu muuqaalkan ku soo gaaro wixii fikirkaada ah aad maanta kula talin lahayd ninkani rafaadsan oo Donald Trump taageeradiisii halbacaad lagu lisay uu ka dhigay waxa aad kula talin lahayd kulli waxaad kula talinaysaa in uu iska iloobo macnaha qolooyinkan xajiriinta ah sida ognahay bariyahan way daciifayaan oo sidii Marjorie Taylor Greene ay iskaga casishay baa xilka Congress-ka inay dib dambe u soo tartanto qolooyinkan waa desperate doorashadii midterm-kana way soo dhowdahay sidoo kale November 2026 ayaa sugeynaa Ilhaan Cumar sidoo kale walwal fara badan kuma jiro ama kama muuqdo Soomaalidii si toos ah ay isku difaaceen oo Donald Trump hadii ay noqdaan askar ama sergeantiyo Soomaali hadii ay noqdaan siyaasiyiin iyo waliba shacab hadda wixii oo dhan asaga ayaa lagu soo gadiyay waxa aan sugnaada waa December dhamaadkeeda iyo Epstein files oo la soo qarxiyo iyo fadeexadii uu ka warwareegayay oo dhan oo banaanka la keenay sidoo kale New York Times waxa laga filayaa faahfaahin badan in ay ka bixiyaan asalka Donald Trump iyo dambiyo familkiisa ay geystay waxyaabahaasi oo dhanna waa wada sugeynaa hadii uu muuqaalkan ku soo gaaro wixii fikirkaad qaybta commenting noogu soo qor muuqaalka like noo saar hadii aad nagu cusub tahay nagu soo biir si aad ula socoto arimahani si buuxdo waana maasantiin